السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أصحاب تسود هذا maanta waxaan wadnay sambuus maasha Allah sambuuskan wallahi dhaxdiisa qaleel saliid macaw u jeedin very dry way marka waxaan ka sameeynay hilib sambuuskan waa beef marka insha Allah noola wada socda all the ingredients ka wax kasta sambuuskan uu ka saabsan yahay shaashada ayaa nagu soo qoraya screenshot ka qaata haduu ilaahay idma waa la socotiin Ramadaan soo dhow waa kana around the corner less than 20 days Ramadaan nooga haray marka insha Allah sambuuska waa la iska diyaarsadaa waa la dadwa foolida marka freezer-ka la iska gashtaa waa ogtihiin hadda caruur haysateen ama hadda shaqeynaysiin it's very hard in a sambuus samaysid isla maalintaasi oona aad dubtid marka aan usually waxaan sameeyaa sambuusaha wax badan iska sameeyaa Ramadaankii 2 biyaajo oo kali ayaan sambuuska samaystaa insha Allah marka ugu horeysa waan sameeyaa and then 2 weeks ugu dambeeyay Ramadaanka marka aan qastaa foolida waan dadubsadaa then marka waa ka hadaa rabtidna waa samaysan kartaa wax oo 30 maalmood kuuga filan yahay it's up to you waa ogtihiin sambuusaha ilaa iyo 6 bilood talaajada freezer-ka ku jira kara mana halaaway marka waa ka insha Allah waa kana hada cajiinka ayaan soo xasheynaa marka insha Allah nool wada socdo waxiiris miyuudan iigalineen haduu ilaa idmo kana burki waa soo fidsanay waa u jeedin fooliyadan waxay kamid tahay insha Allah recipe-ga hadaan screen-ka waa ka qoray waa 3 bakeeri nus oo bur ah 2 bakeeri nus oo biyo qandac ah iyo qaadada nuskeeda oo cusub ah intaas waay marka waa kana u jeedin waa fidsanay hadana waxaan sameyn doonaa insha Allah in yar oo bur ah ayaan kor mid ugu soo shubay and then midka kalena saliid olive oil la marinay waa ogtiin koleeso fooliyaha hooyo iyo san u sameyn jireen marka waa ka very simple and easy dadna waxay ka sameystaan tortillas jabatiga oo banaanka laga soo gaday honestly waa ka sameysan kartaa hadaa doontid laakiin processed way ani midka guriga oo lagu sameeyay ayaan ka jeclahay marka waa kana u jeedin insha Allah hadaa busy tahayn waqtiga kale adiga og 1 hour hadaa oo ka qaadid muujada waqtiga oo busy ah
wax oo healthy ah ayaa samaysane marka waa kana waa soo dul saare foolada mid labaad waa ujeedin technique-gan waxa waaye marka hadhowdi aafaysid muujada oo jarjartid oo soo dubtid easy ayaa u kal bixin kartaa ma isku dhigayo foolada marka waa kasa waa soo duwanay fooleydii waa ujeedin diyaar waaye halkan baxan ku haystaa marka waxaa lahaa maro muujada oo clean ah maro oo nadiif ah ayaa ku dhex duuwe fooleyada dan baxada dhex gelinay aniga meel gees ayaa dhigaysa soo daaway burka qaleel markaa naqana markaa oo ku shubeysid muujada hilibka markaa jajabay fooleyada marka waa kana this mar kibsa warm iyo fresh waa kana ujeedin si fiican u duwe bacda ku xiriga iska dhig ka bacdan hadda waxaan kasoo shaqeyn doonaa insha Allah hilibka mar hore ayaan soo karsaday waa 2 kiilo hodan 1 kiilo oo hilib shishiid ah oo beef ah waa ujeedin all the recipe again screenshot ka qaata insha Allah waa kana hadda isku soo dhex qasi doona waana ku jabino hoosh weyno dhamaatay insha Allah marib ina video aan igu dheeray marka noo dulqaata insha Allah
kana sambuuskii waa ujeedin in yar ayaa hadda familiga loo duwayaa. Fiirasoo u qurux badan yahay maasha Allah. Hindhaha ayaa ka jeclaanay waana ka dhargay sambuuskan. Thank you guys so much for watching this video until the end. Hadda oo ku cusubantay channel keenan inshallah. Subscribe noo dhaha, like noo saar inshallah for more videos like this in the future. Haduu ilaa idma waani salaamaya inshallah. Ramadan Mubarak inshallah. Noola wada socdo more recipes asoo gelin doona haduu ilaa idma bishan Ramadan.